mashruuca maruu caafimaad waa barnaamij loogu talagalay in lagu kala badbaadiyo hooyada iyo dhallaanka, waxaana laga hirgeliyey qaybo ka mid ah maamul goboleedyada dalka sida Galmudug iyo meelo kale. Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug ayaa magaalada Dhuusa Mareeb ee caasimada dowlad goboleedkaasi Galmudug ku tababaraysa qaar ka mid ah haweenka ka shaqeeya barnaamijkaas ee ku sugan degmooyinka iyo deegaano kale ee maamul goboleedka Galmudug, kuwaas oo loogu talagalay in la fahansiiyo habka loo maro hanaanka cusub ee barnaamijka lagu soo kordhiyey. Uqaabilsanaha madaxa kormeerka qiimeynta iyo maaraynta mashruuca maruu caafimaad ayaa u sharaxay haweenka ka qaybgalay kulanka ka dhacay magaalada Dhuusa Mareeb ee Galmudugga. Ayo qof wax fahamsanaa in loo sameeyo borqaadis, waxaa laga sameynaa borqaadis maalmihii aad xaafadihiina joogteen, wixii update ah oo lagu sameeyey habraacyada lagu shaqeeyey maruu caafimaad unbaa maanta laydin dulmaray insha allah hadii ala yiraahdo. Dabcan maruu caafimaad markii la aasaasayey dadkii ugu horey lagu aasaasa ahaydeen oo gaafi ay subood garaynaysay, markii kabacdi ay u soo wareegtay wasaaradda caafimaadka iyo World Bankiga iyo wasaaradda maaliyadda isla socda, weli shaqo active maydan bilaabin. Laakiin markii trainingkan uu dhammaado, wixii ka dambeeya waxaa la idin ka rabaa ujeedooyinka loo aasaasay ama loo sameeyey maruu caafimaad. Agaasimaha waaxda qorsheynta iyo siyaasadda ayaa dardaarna u jeediyey shaqaalaha mashruucani. Waan rajeynaynaa markii laydin tababaro in maaragtay maruu caafimaad kasta ay heli doonto kidka ay ku shaqeyn lahayd. Daawadan haysana hadda waa qeybtii ugu horreysay, waxaan rajeynaa qeybaha kale inay soo gaaraan. Laakiin muxuu ahaayeeto waxyaaba noo qabsoomay ka mid tahay in projectiga sablaygiis la soo iibiyey, sidoo kale muxuu ahaayeeto xogta si loo kordhiyo xogta maaraynta xogta, iyadana waxaa la isticmaali doonaa mobile data collection system oo laydinku tababari doono oo ay joogaan khubaradii idinku tababari lahayd maaragtay xogtaas mobilka, ood xogta ku soo aruurin doontaa wixii hadda ka dambeeya mobile haddii la yiraahdo. Laakiin waxaan rabaa maaragtay in aan xoojino adeeg bixinta caafimaadka ee heer bulsho, gaar ahaan maaragtay guryaha. Ujeedka ugu muhiimsanna waxa weeye hadda in maaragtay saddex cudur aan si fiican focus ka saarno. Maxamuudaacad warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.